dad badan baa waxay leeyihiin away dowrkii culummadii baarisiinta ahaa mila xadarata faiilatak wa sheek mustafa waayruhum ma jirtaa muxaawalo aada isku daydeen mase ku filan tahay iyadoo dhiigusa u daada arinta imika jirta marka runtii loo soo noqdo waxdhace burbur baa dhacay dhimashaa dhacday labada dhanba waxaa dhintayna waa dadkeeniiun

مال مهنا وحاء مرتين نوعها شيخ يجا شيخ محمد عمر دير سيد أتك أركتين وصائل الإعلام كا يوكلي بيدي أن أسو جريني شيخ مال مهنا بقى غي عاصمة عاصمة ضلك تركيا وأنك رفع إذا سنة ني مسائل ديني أه. شيخ أنا مركل سود لي الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم علماء أه كل سين أكسون هاي أنت بدن وحي هين

mararka qaarkood waxaa dhacda culummadu qaybo kamid meel ay joogaan inuu si gooni dagaal oga dhaco sida hada tusaal kasoo aad kale dagaa hada socda ama alha joojiye <stereotype> ama <andals> horabadee laascaanood iyo goojacadiy uligaka dhaca dad badan baa waxay leyihiin away dowrkii culummadii baarisiinta ahaa mila xadaa faiilatag wase mustafa waayruhum ma jirtaa muxaawalo aad isku daydeen mase ku filantahay ayadoo dhiigusa u daadanao runtii waa jirtaa dadku iyaga oo culimada yaro tagayain canaantaan oo qaarba si ay u dhigaan runt kama gaabin culimaduagu mark wax dhaceen walibabilowa aahaaye la xidiia inya dhinaca joognigshe mustafa iyo dadka masuuliyiinta ah madaxda ahee qaraark u ka go-o arinta waan kala hadalnay mar iyo lababa sidii loo joojin lahaa dagaalka isaga ah rinta doorkeeda waa aadaay kaa ahanw caam ahaana waa ka hadalay oowaxaau malanaasadx afar jeer inaa ka hadala dhiiga mslika iyo in ulm agu daadiiaaahorjiiama jira mararutii loo soo nodo wxdhace burburbaa dhacay dhimashaa dhacday labada dhanba waxaa dhintayna waa dadkeeni n

arimaha in la yareeyo lana ogaado dadka in sadex xa ka dhexeeyaan xai ilaamnimada k animaa iyo ki ehlnimada waa qofka jaark ah ugu xa weynba ladha marka orta in waxaa faraha badan ee iclaamka ka soconaya la joojiyo marka labaadna dadka acyaanta ah caqligale runtii ina wada xidhiidaan

aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noola socoteen noo dhegaysanayseen khayrka inaad faafisaann waan rajeynaya inaad nagala qeyb qaadataan sheekhuna aad iyo aada buu u mahadsan yahay ummadda soomaaliyeedna wuxuu sheekhu ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka meel walba dhiig baa ka daadanaya dhiigga in xaqdaro lagu daadiyaay xaaraam weeye kitaabka qur-aank rabbi ku xarimay axaadiista rasuulka ayaa lagu xarimay sal lau a ali waslm soomaaliduna waa midda dhada wiilbaa ku dhintee wiil kuma dhasho caana daatayna dabadooda la qabtaayo sheehu risaaladiisu waxaa weeye wixii dhacayba way dhaceen hadadan meeshay marayso hasha yaxyaa dhaha hadii kale waxaa ka imaan kara wax aan cidhibtooda aan la mahdin karisaaaa maadsatahjbar waxaa dhammaan bulshada soomaaliyeed khaasatan kuwa kunool qurbaha loogu bishaaraynaya in la furay macad online ax looga barto macadka imaamu shaafici waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba farbarka iyo hekaata qur-aanka kariimka barashadda luuqadda carabiga ah funuunta shareecada fani kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meesha u baahanya in loo aqrinayo iyo guud ahaan barashada culumta diinta macadka imaamu shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaarkuugu ah macalimiin aqoon duruqsan u leh culumta ay dadka barayaan wixi faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda bishaaro bishaaro bisharo, bisharo, bisharo. maamulka sare ee helsigeed hosbitaal wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada soomaaliyad -e ee ku nool kenya gaar ahaan nairobi io nawaaxigeeda inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon khibrad iyo waaye aragnimo fog leh sidoo kale isbitaalka healthy gete ugu imaaw soo dhaweyn wanaagsan qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh isbitaalku wuxuu ku yaalaa arban hotel wadada mortina rood kasoo horjeedka puani plu station wixii faahfaahiin odheria fadlankala xiriir taleefonada shaashada kaaga muuqda